maamulka gobolka hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo 25 kursi oo ka mid ah kuwa laga dooranayo hirshabeelle ay taalo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle. agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood waxaa bixiyey xafiiska qarmada midoobay ee soomaaliya UNSOM, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada, iyo saraakiisha ka socotay midowda Afrika iyo qarmada midoobay. taliyaha qaybta afraad ciidamada midowda Afrika AMISOM, Colonel Xasan Jaamac Faarax, ayaa qalabka wareejinta ku tilmaamay inay tahay mid si weyn ugu qayb qaadanaysa sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee magaalada. qaabtii loogu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka hiiraan. saad ogtihiin in doorashooyinku ay goboladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan, iyadoo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. anaguna wixii aan awood lahayn baan isku geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontroolka jirka lagu eegayey, kuwii baawrada lagu eegayey, baawrada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeenayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan blaankii u samaynay ayaan maanta ku wareejinaynaa. maantadanba waxay ku wareegayaan halkii lama galabay alaabtaas ku wareegi, galabtadanba waa la bilaabay oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku fooddee xoog loo soo saareen. marka waxaan naga guddoomi doontiin mudane guddoomiye alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. waxaan waa wixii yaraaha lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabowga ku jiraan jiro qabowga ceedanayaa jira xagga ayaan laga qaadan doono. guddoomiyaha gobolka hiiraan mudane Cali Jeyti Cismaan ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka hirshabeelle looga baahan yahay inay isku diyaariyaan qorshaha sugidda amniga doorashooyinka. waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey cid walba oo hadal iyo ficil kaga qayb qaadatay in beledweyn la geeyo agabka lagu sugayo amniga doorashooyinka. agabkani wuxuu kulli salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. marka ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. waxaan ku xigi doonaa inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. marka sidaad haddaba soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqo ku jirteen dhinaca securityga ee kulley, iyadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii aad la idmo. marka waa u mahadcelinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. inta kalena waa maxaan ku iraahdaa, annana waanu dadaali doonaa. waddo dheer baa inu sugaysa, ilaahay haynu waasturo. asalaamu calaykum. Zakariya Cusmaan Cabdizakir Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.